midowga Yurub ayaa lacag dhan 9 milyan oo euro ah una dhiganta 12 milyan oo dollarka Mareykanka ah ku dartay miisaaniyadda dawladda taasi oo inteeda badan aadiisa dhanka waxbarashada kulan muhiim ah ayaa xarunta midowga Yurub waxa ku yeeshay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya xubna ka mid ah xafiiska iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubna ka tirsan wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shirkan muhiimka waxa uu la qaatay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Karin Johansson iyo xubna ka tirsan xafiiskeeda iyada oo kulanka diirada lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin hannaanka dib u habeynta iyo horumarinta maaliyadda guud ee dalka iyo taageerada midowga Yurub ee dawladda Soomaaliya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii uu socday shirka waxa uu warbixin guud ka bixiyay dadaalada dawladda ee ah in la horumariyo dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadida dakhliga gudaha oo wasaaradda maaliyaddu ay dadaal iyo juhdi dheeri ah gelisay si looga miro dhaliyo sidoo kale safiirada midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhaweysay warbixinta wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee horumarka dawladdu ku tallaabsatay dhinaca hagaajinta hannaanka maamulka maaliyadda iyo hufnaanta dhaqaalaha dalka Karin Johansson safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday intii uu kulanka socday in midowga Yurub ay bixinayaan lacag dhan 9 milyan oo euro una dhiganta 12 milyan oo dollarka Mareykanka oo ah kabka miisaaniyadda dawladda lacagtaas oo ay midowga Yurub ugu talagaleen in dawladdu wax uga qabato horumarinta dakhliga iyo sare u qaadidiisa federaalinta hannaanka maaliyadda dalka iyo horumarinta waxbarashada loo dhan yahay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tani ay astaan u tahay go'aanka midowga Yurub ee ah inuu qayb weyn ka qaato dadaalada dawladda ee maaraynta maaliyadda dawladda si isla xisaabtan iyo hufnaan ku jirto iyadoo sidoo kale sheegtay in calaamad xoogan ay u tahay sida ay midowga Yurub uga go'an tahay inuu garab istaago Soomaaliya I'm very happy to announce the European Union's 9 million euro disbursement to the country. Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta shaacino siidaynta 9 million euro oo aan ugu talagalnay taageerada miisaaniyadda Soomaaliya. Taageerada miisaaniyadda waa dhaqaale si toos ah ugu dhacaysa miisaaniyadda qaranka, taasi oo waafaqsan nidaamka taageerada Soomaaliya. Barnaamijkan waxa uu diiradda saarayaa qaybo muhiim ah oo kala ah waxbarashada, xiriirka dowlad goboleedyada iyo maamulka maaliyadda ee dakhliga gudaha tani sidoo kale waxay waafaqsan tahay si buuxda heshiiska ay sida wadajirka ah u gaareen dowladda Soomaaliya iyo ururka midowga Yurub bixinta lacagtan ee 9 milyan ee euro ee lagu taageerayo miisaaniyadda Soomaaliya waxay astaan u tahay go'aanka midowga Yurub ee ah inuu qayb weyn ka qaato dadaalada dowladda Soomaaliya ee maaraynta maaliyadda dawladda si isla xisaabtan iyo hufnaan ay ku jirto. Is a strong signal recognizing Somalia's progress on managing its public finances in an accountable and transparent way. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in taageerada midowga Yurub ay tahay mid muhiim u ah dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay dawladdu ku fulin doonto qorshayaal horumarineed oo aad qiimo u lahaan doona hannaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa midowga Yurub kaalmada guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ee dhinacyada badan taabanaysa, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, iyo hadday tahay dhan kasta, dhanka waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee dowladnimada iyo dhanka dhismaha hay-adaha dowliga intaba. Weligoodba intii aynu galnay maxaan ku lahdaa dib u dhiska dowladnimada iyo soo kabashadaba mar walba wayna garab taagnaayeen door weyn baanay ku lahaayeen runtii soo kabashada hay-adaha dowladaheena iyo kaalmada dowladeena la siiyo si ay cagaheeda isugu tahay. Kaalmadan maanta tooska ah aynu halkan kaga dhawaaqnay ee ah in ay naga soo gaadhay midowga Yurub lacag qadarkeedu yahay 9 milyan waxay markhaati ka tahay iskaashigaas iyo is-aaminaadaas ka dhexaysa midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxay wax weyn ka taraysaa in ay dowladdu hore u waddo dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo wax reformka aanu naqaano soo socday 10 sano u dambeeyay. Haddana maadaama aynu marxalad cusub oo dayn cafis kadiba galay waxaa lafdhabar ay u noqonaysaa inaan sii xoojino reformkaas iyo dib u habeyntaas hay-adaha dowladda
ayalla fadhabarta waxa sidoo kale muhiim u tahay xiriirka dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ka dhaxeeya iyo kaalmada dawladda dhexe ay u gudbiso had iyo jeer ale dawladaha xubnaha ka ah dawladda ayay laf dhabar u tahay inay wax weyn ka tarto sababtoo ah lacagta 9 milyan hi waa lacag ay wadaagaan dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah labadaba waa ka warqabaan xaqiiqatan la mar walba way helaan qoondadooda ay ku leeyihiin tanna qaybtooda waa ka heshiinay xaqiiqatan qaar ka midna inta badan waaba heleen hadda markaysaan noo soo gaadhayba waa gudbinay marka fursadani waa fursad aan rabno inaan ugu mahad celinno midowga yurub iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya howlahan oo igu horeyso safiirka iyo tiimku intaba oo runtii shaqo dhow naga dhaxayso dowlad ahaan gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda si dhow aan u wada shaqeyno aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya anigoo dadka soomaaliyeed wakiilka ah kaalmadaas uma qaadanayno inay tahay wax maxaan ku idhaahdaa uun loogu talagalay in soomaaliya waxa la iska siiyo waxaan u qaadanaynaa inay tahay waajib dheeraada oo na saaran oo ay tahay inaanu dadka soomaaliyeed u adeegno in meelaha qabyooyinku nagaga jiraan ee hay-adaheena dowladda la gufeeyo oo la toosiyo in kor loo qaado daahfurnaanta in kor loo qaado isla xisaabtanka dowladda arrimahaasoo dhanna dowladdu runtii isbeddel weyn bay ka samaysay meel kastoo la eegana waxaa jira horumar weyn oo dhankaas ah qorshaha midowga yurub ee hadda jira iyo kii horeba waxaa lagu bixiyey lacag dhan 101.4 milyan oo yuro una dhiganta 313 milyan 420,907 dollar tan iyo sanadkii 2018kii taasoo qayb ka ahayd taageerada miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ka caawisay inay gaarto heerka ugu dambeeya ee hanaanka dincafinta dalka Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho abka dahab balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada